Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ka soo laabtay magaalada Baydhabo oo uu kaga qayb galay munaasabadda 3 sano guuradii ka soo wareegatay doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa iclaamiyay shir ay isugu imaanayaan golaha wadatashiga qaranka oo ka qabsoomaya magaalada Muqdisho. Shirkan oo sida ra'iisul wasaare Injineer Maxamed Xuseen Rooble uu sheegay qabsoomaya 27-ka bisha Diseembar ayaa looga arrinsanayaa dardargelinta geedi socodka toosinta iyo dhammaystirka doorashada xildhibaanada golaha shacabka sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Doorashada xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo ka bilaabatay qaybo ka mid ah dowlad goboleedyada iyo magaalada Muqdisho ayaa waxaa hareeyay buuq iyo isqabqabsi midowga musharaxiinta mucaaradka ah iyo qaar ka mid ah musharaxiinta kuraasta xildhibaanada ayaana sheegay in la boobay kuraasta golaha shacabka qaarkood ee dhowaan ka dhacday dowlad goboleedyada gaar ahaana magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Baydhabo. Dhowaan ayay ahayd markii midowga musharaxiinta mucaaradka ah ra'iisul wasaare Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyadu ay ku heshiiyeen in la qabto shir lagu turxaanbixinayo doorashada isla markaana looga hadlayo hufnaanta doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.